maayir ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xod iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa korbeer ku tagay garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium ee magaalada Burco oo ay ka socoto howlo nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Burco ka fulinaysa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco sidoo kale maayir ku xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanku waxay ka hadleen cabashooyin maalmihii u dambeeyay ka soo yeeray hooyooyinka hilibka ku qala sariibada Burco oo ka cabanayay shirkadda Dayb oo ku korisay lacagaha lagu qolo neefafka xoolaha waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan saaka waxaan noo qorsheysan in cidii roogan garoonkana haysayna ay ku soo wareysay garoonka dowladda hoose suurtagal ma noqonayso in gobolladii kale iyagoo garoomadii ay yaalaan roogii loogu talagalay loo soo iibiyay inuu gobolka Togdheer weli ka maqnaado dib u aqbali mayna arka nadaafadeeda riijiyeynteeda iyo daryeelkeeda kalena anagu xaq u leenahay inta badan waad naga ka qabanay laakiin uma adkaysanayno mar haddii arrinka uu maqan yahay waxay noqonaysaa inaan soo faragelin arrintaa tirka dayb la yiraahdo Trouble B weeye khilaaf baan soo dhexgalay markii aan anagu dadweynaha ka wakiila ay noo muuqan weyday qaabkii dowladda dadweynaha wax looga qaadayay inaanay munaasib ku ahayn culays ku tahay khilaaf baan soo kala dhexgalay khilaafka iyagiina waa la ogaa dowladdii hore Axmed Sinaayna way soo dhexgashay waxbaanu meel dhignay wixiina wax ka baxay shirkadda Dayib xaq baanaan u leenahay imika dowladdan cusub ee Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay arrintana waanu hor dhigaynaa qoraal la waanu u gudbinay insha Allahu tacaala in gacantii dowladda hoose lagu soo celiyo oo dadweynuhu ay si xor ah kawaan reer Burco ay leeyihiin u gaara ayaan insha Allahu tacaala rajaynayna waqtigan dhow ee soo socda inay soo wareejiyaan oo xafiiska dowladda hoose inay keenaan bay waa asad Burco ay leedahay dhalinyaradaale garoonka leh inay nagu soo wareejiyaan bay inay guri magaalada inay dhigaan oo la yidhaahdo imikada anigu ma arag meel u yaallo inkastoo wasiirka laga ciyaaray ugu yiri waan arkay anigu imikada meel u yaallo la kaarbadkaasi anigu ma arag laakiin waxaan leeyahay loogu dhaqsaa badan mas-uuliyiin hore ka hadashay oo maayor ka mid yahay oo barasaab ku yahay ka mid yahay waxaan maleynaya anaguna haddaan ku hadalay afartayada mas-uul waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan ilaa dowlad bay maahay shacab ma nihine waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa waxaan doonayaa bulshada reer Burco iyo Soomaaliland inaan u sheego bal waa imey arago in badan bay soo noqnoqotay waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iido ka soo galayso shaqo abuur ay sameynayaan may dhicintii meesha aniga iyo xildhibaan Farxaan iyo xildhibaano kale ka mas-uul ugu didi meesha gacanta ku haysay hay'adda FOBA noo dhistay maleen 800 kulan doorba ahayd qalab fara badan oo 800 kulan doorba noo yaalay oo runtii aan dalka dabadiisa laga keenay furihii ilaa hadda Farxaan baa haya xildhibaan Farxaan meeshii waa la jabiyey alaabtii kumaanaan wareejin kamaanaan tirin dhukumati baanu haynaa inta la jabiyey alaabtii la qaatay sidii bay dabeetana meeshii u joogeen waana la soo dhex galay iminka waxaan ku codsaynaa madaxweynaha iyo dowladda ee xoolihii bannaanka lagu qala meel dhexay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaanka lagu qala iyagiina way ku dhegayiin meeshii degreeta madaxweynaha ku hayaan anana waxaan filayn heshiis baan haysanaa inaan anagu mas-uul ka nahay qof walbana uu garanaya xeeradhiig marka la yiraahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunta hoose imanayso waa in nadaafaddii aan naga hagaajina bulaacaddii wax kasta qashankii anaga qaadna dee waxa loo haystaa ma jirto shikadari marka waxaan leenahay dub ha loogu noqdo arrintan hana la soo dhex galo waan ognahay anagu doon ixtiraamina dowladda iyo tii ka horeysaba laakiin maaha niman ka bixi kara heshiiskiina iyaga jabiyey meeshala goladigaanadaanaa ka fadhiiso na gacanteeda kusoo noqonaysa waayo anagu waxaan dhegaysanaynaa bulshadana dooratay Cabdillaahi Xudayfi Ariel TV Burco.